sidan aniga kuu jeclaa, sidaad dadka iiga dhaway, sidaan dhibta kaaga ilaalin jiray. Ma waxaad mooday inta nolosheyda ka harsan inaan sidaas kuu daba jiri doono? Sali, waan ku jeclaa laakiin naxariis ayaad lahayd. Markii aad ogaatay inaan kaa maarmayn ayaad wajic cusub la soo baxday. Weligay uma dulqaadan bahdilaad adiga ka hor. Markii aad aragtay inaan waqti walba kuu oon qabo ayaad isku kay bedeshay. Ma ogtahay dheefta keliya aan adiga kaa heli jiray inay ahayd jacaylkaaga? Jacaylkiina haddii aad aniga igu cidlaysay, anna ma xamili karo intaan waday in ka badan. Ubaxa sidiisuba waxaa loo beeraa ama loo abuuraa inuu shay qurux badan soo bixiyo, haddii uu xumaadana waa la jaraa. Kuwo kaloo ka badan ayaa la beertaa, bani aadamkuna waa sidoo kale. Shalay, dabeecaddii aad lahayd maanta ma lihid, adduunkana sidiisaba waa harka labadiisa gelin. Shalay, adan kuu oonnaa maanta waa kaa oonbaxay. Dadka aan damiirka lahayn markii la jeclaado ayay ismoodaan inay dadka ayaga ka soo hareen, balse jecelku waa magac nadiifan oo ku soo hoos gambaan magaca jecelka. Haddii aad jecel wax ka garanayso, shalay kuma cayaari lahayn. Aniga kulaylka wax iga keenaya waxay tahay jabkaad ii geysatay oo aan weli ilaabin, ayaad haddana igu soo noqotay. Waxaad doonaysaa nafta inaad iga saarto ilan dan iyo xaajo toona iyo malihide? Mise waxaad doonaysaa inaan maalin walba kuu calaacalo sidaad calaacalkayga ugu raaxaysataan? Anna jabkaaga maanta daawo ii ah. Waxaan beliilaabi rabaa xanuunka aad ii geysatay, waayo sidaad maanta tahay shalay aniga ahaa. Miyaa aniga layga helayaa? Dabcan aniga hadda kuma neecbi, kumana jecli, balse adduunka ani iguma eka. Laakiin waxaan kaaga digayaa qof ku jecel haddii aad aragto, waa fursad adiga kugu khaali ah, hasii dayn. Aniga maanta niyadeyda waa saafi, cidna jecel uma qabto, cidna naceyb uma qabto. Qasabna maan jacaylka, waayo adigaan kugu heli lahaa shalay markaan ku jeclaa hadduu jecelki qasab ahaan lahaa. Waan ku xasuusnaan doonaa laakiin kuuma xiisi doono. Ha ii arkin qof qalbi adag, waayo adduunka waa harka labadiisa gelin. Jacaylkaan ani hore kuugu qaaday, qof kale inay kuu qaadi doonto uma malaynayo. Naceebkan hadda kuu qabana, cid kale inay kuu qaadi doonto uma malaynayo. Daydayo dooqaa, dirqi maan caashaqu ku duuni mise gelin. Shalay, adan kuu oonnaa maanta waa kaa oonbaxay. Dadka aan damiirka lahayn markii la jeclaado ayay ismoodaan inay dadka ayaga ka soo hareen, balse jecelku waa magac nadiifan oo ku soo hoos gambaan magaca jecelka. Haddii aad jecel wax ka garanayso, shalay kuma cayaari lahayn. Aniga kulaylka wax iga keenaya waxay tahay jabkaad ii geysatay kaa heli jiray inay ahayd jacaylkaaga. Jacaylkiina haddii aad aniga igu cidlaysay, anna ma xamili karo intaan waday in ka badan. Ubaxa sidiisuba waxaa loo beeraa ama loo abuuraa inuu shay qurux badan soo bixiyo, haddii uu xumaadana waa la jaraa. Kuwo kaloo ka badan ayaa la beertaa, bani aadamkuna waa sidoo kale. Shalay, dabeecaddii aad lahayd maanta ma lihid, adduunkana sidiisaba waa harka labadiisa oo aan weli ilaabin, ayaad haddana igu soo noqotay. Waxaad doonaysaa nafta inaad iga saarto ilan dan iyo xaajo toona iyo malihide? Mise waxaad doonaysaa inaan maalin walba kuu calaacalo sidaad calaacalkayga ugu raaxaysataan? Anna jabkaaga maanta daawo ii ah. Waxaan beliilaabi rabaa xanuunka aad ii geysatay, waayo sidaad maanta tahay shalay aniga ahaa. Miyaa aniga layga helayaa? Dabcan aniga hadda kuma neecbi, kumana jecli, balse adduunka ani iguma eka. Laakiin waxaan kaaga digayaa qof ku jecel haddii aad aragto, waa fursad adiga kugu khaali ah, hasii dayn. Aniga maanta niyadeyda waa saafi, cidna jecel uma qabto, cidna naceyb uma qabto. Qasabna maan jacaylka, waayo adigaan kugu heli lahaa shalay markaan ku jeclaa hadduu jecelki qasab ahaan lahaa. Waan ku xasuusnaan doonaa laakiin kuuma xiisi doono. Sidaan aniga kuu jeclaa, sidaad dadka iiga dhaway, sidaan dhibta kaaga ilaalin jiray,
ما واحد مودي انت نرشي ذكارتن ان انسيد اسكود دبا جيري دونو سليوان كو جعلا لكن نحريس اياد لهيد مركي ادوغاتي ان انكا مارمين اياد وجعو سبلسوا بعضي وليهي امدو الخادم به الدلاد اديك كور مركي اد عرقت ان الوقت والبكو اون خبو اياد اسكو كيب بدشي ما اوقتاي ديفت كليا عن اديك